ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen qaramada midoobay wakiilkeeda mr swan iyo sidoo kale wakiilka midooda africa madiera iyo midka midooda yurub berlanga iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka qaarkood ka jooga soomaaliya runtii kulankan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya waxa uu faahfaahin ka siiyey wakiilada beesha caalamka diyaargarowga socda ee shirka wadatashiga qaran ee soomaaliyeed ee la filayo in uu ka bilowdo maalinta khamiista magaalada muqdisho ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in maaragtay xiriir fiican uu la lahaa madaxda dowlad goboleedyada hadiyo jeerna uu maaragtay la hadlayey islamarkaana ay u xaqiijiyeen kasoo qaybgalka shirka islamarkaana uu ugu mahadcelinayo waxa uu sheegay ugu dambeeya inuu imaan doono maalinta khamiista haddii eebba idmo subaxeeda shirkana uu bilaaban doono waxaa kaloo uu sheegay inay aada uga go'an tahay in shirkan uu guulaysto oo soomaalidu ay markan ka maqlaan wax wanaagsan islamarkaana dhinacyada oo dhan uu ku boorinayo in ay la shaqeeyaan oo dhinaciisana uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha taagan sidoo kalena uu xoogga saaro sidii soomaaliya doorasho ay u aadi lahayd dhanka kale beesha caalamka iyaguna way hadleen waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda iyo sida ra'iisul wasaaruhu uu muujiyey inuu diyaar u yahay in shirkan uu guulaysto waxay ku booriyeen in dhinacooda ay garab taagan yihiin wixii taageero maaliyadeed iyo sidoo kale maaragtay farsamo in ay gacan ku siinayaan marka qorshuhu waxa uu yahay in shirkaas la qabto haddii eebba idmo wax isbeddela lama jiro waana socon doonaa qorshihiisa guddiga ka shaqeynaya ee ka socda dowlad goboleedyada soomaaliya iyo dowladda federaalka soomaaliya iyo gobolka banaadirna hawshii diyaargarowga meel fiican ay u maraysaa insha allah waxaa dadka soomaaliyeed aan u sheegaynaa in shirkaas aan rajaynayna in wax badan ay ka soo baxaan ra'iisul wasaaruhuna uu ka go'an tahay in markan uu xaqiijiyo sidii shirkaas uu guulaysa lahaa dhammaanna wuxuu ka codsanayaa dadka soomaaliyeed inay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo ay wixii tale iyo tusaale ay la yimaadaan